السلام عليكم داود يا لكونا سود وادا وركا دمبالك وركا قلوب الله وركا نات كدا وانت تانا وحاكم من نقنا يا محاكي جرين مدحوين حسن شيخ محمود وتلفن كقولها لي قاركم يده جامياش السياسة ده الصومالي لأنه حديثي سو قد من دورنا إذا ما هكلوا الإسلام سنة يان لأن عيال معارض كي محافظ ككون أدن إن فرجلين كل دون لقصة ما ينيو سياسة الصومالي لأن عكرين مانتا فدي قدبد وكجيدين لها مدحوين حسن شيخ محمود وقرك وصاران إن أميشة كبحو محاكي جرين كالفدق برلمانك الصومالي بوقا هريري هل كان أيان إذن كوكسو قدبين دونا هل كبرلمانك يسيدو كالحالة ديسو سيدا ايتهاي حلبانو يوزير كترسن دولود قبلاد يدو مركان وجيها يقودون كو قبل لارنا وحان إذن سو قدبين دونا هو جامعاش مامول قبلاد يدو بلنقات كاي كقبحوين كدي مركي مدكرر سيقودي ايان سحسدين halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa xaaladda ay wajahayaan mas'uuliyiinta maamulka goboladeeda dagaalyahanada amxaaraduna waxay ku hanjabeenayaan inay aqbali doonaan heshiis saddex mar TPLF iyo sidoo kale dawladda Itoobiya waqti hubka dhigista gobolka Tigreego ay bilaabanayso waxaan idin soo gudbin doonaa laba arrimood oo ay miiska soo saareen xogaha dadka deegaanka ee xoreynta deegaanada maqan iyo ciidanka dawladda federaalku waxay fashiliyeen weerar ay kooxda Al-Shabaab doonaysay in ay ka fuliso qayb ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya mid ka mid ah beelaha galmudugna waxay wareejisay sanadii ciidan ee ugu badnayd iyadoo waliba xilligan xaalad dagaal ay ka jirto deegaanada maamulkaas inta daawadteen oo qolbo wararkeena daawad ku soo dhaw wararkaasi wararka dhameystiran subscribe u saar channel ka sidoo kale follow gree oo share gree bixkeena waa kuma san tahay daawashada iyo la socodka wararkeena qaybta hoose kobantiga noogu reeb أن كبلونا حوائس صوت رأي ولغا هلايو دين عيادة معارض كي محافظ كسومالي لنا يموجينا إساهين أي جرتفر يقلين دين عيادة كالدوان كغاي ما نيسا كان أي ما نيسا مسؤولين تدولادة فدرال كسومالي يسيدو كلا دولادة هاي توبية إيوه جبوتي ودريس لا سومالي لن إسلامر كان قبلادة وقوي دين عيادة كالدوان دريس كلا waxay xogta mucaaradka laga helayo ay tilmaamaysaa in ay ku hawlan yihiin dadaaladii ugu ballaarnaa ay ku hirgelinayaan qorshaha ay kaga soo horjeedaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada Soomaaliland sii haya maadaama waqtigiisu u dhamaaday dhinaca kale xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay iftiiminaysaa in ay jiraan garabyo kala duwan oo mucaaradka gacan siinaya isla markaana dabada ka riixaya qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliland iyadoo waliba xukuumadu sheegtay in ay dareensan tahay tuhun weyn oo la xiriira in la gacan siinayo isla markaana la garab taagan yahay mucaaradka gaar ahaan xisbiyada qaarkood oo ay sheegeen in ay u janjeeraan dhinaca Soomaaliland mucaaradka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xubnaha tirsan xafiiskiisa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhinacyadaasi saraakiil xafiiskooda ka tirsanay waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tiro dhowr jeer telefoonka kula hadlay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi oo ay ka wada hadleen arrinta xaaladda soo korortay iyo sidii xal waara loogu bedeli lahaa waxaana xukuumadda Soomaaliland ku tilmaantay arrintaasi mid faragelin ah oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan isla markaana sii horinaysa dhaqdhaqaaqyada ay ugu yeereen kuwa looga soo horjeedo xukunka iyo sidoo kale kala dambeynta Soomaaliland oo ay dabada ka riixayaan dhinacyo gacan saar la leh shaqsiya Soomaaliland dubinaya inkastoo filo Soomaaliya arrintaas aynan si rasmi ah kaga hadlin isla markaana aynan ka soo saarin war la xiriira xaalka guud ee deegaanada Soomaaliland dana waxa ay soo taray in xukuumadu ay u aragto in dhinacyadu ay gacan saar la leeyihiin hay'ada kala duwan horey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa ay u sheegtay in madaxweynaha dalka Djibouti uu u muuqdo in asaga iyo xukuumadiisu ay taageerayaan mucaaradka iyo qalalaasahooda siyaasadeed fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran in uu baaqdo iyadoo waliba ay jiraan laba arrimood oo sabab u noqon kara in fadhiga baarlamaanku hakad ku yimaado dawladda federaalka ayaa la xaqiijiyay midda koowaad inay codsi u gudbisay gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo ka dalbatay in la hakiyo dibna loo dhigo fadhiyada baarlamaanka iyo sidoo kale kulamada fadhiga labaad ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka inta lagu jiro xaaladan dagaal oo u baahan in muruq maal iyo sidoo kale waqtiga lagu bixiyo sidii dalka loo xoreyn lahaa iyadoo sidoo kale ay jiraan culaysyo abni oo si soo taraya oo u baahan ayaguna in la maareeyo ka jira Muqdisho iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka codsigaas oo gudoonka labada gole ee baarlamaanka dalka horyaalay
وحاسيدر إن حلبان نذا قاركود يكون مقينيهين قبلاد دلك ألقى كوكالانا غورهور أي دلك ديودي سو سفرين إسلاماركان أي كجيران سفرق لدوان وأفريكا يوروب يسيدو كاله ميالكالة أي كجوغان إذا وليبا حلبان نذا قاركود با أي أموغدان إن أينان مانتي سو حادري كرين مقالاد مقدشو سيكيغا غيب غلان فروتانكا كالفادقة برلمانكا الصوماليا مالين تبريا إفود نغو سوحيسا قدميها قولها شعبك برلمانكا الصوماليا أيها مديي إن فردقة برلمانك وفرموشان يتبانك بشان وحاونا الشيقي إن وقتكاس ونقندون حلقة لقدوض أريمك لدوان أخريال برلمانكا يحايا ده الدولد حلبانا يوزير ركتر سان دولد قبلادية أيها وجهة يقودونك وقبلارنا حلقة قاميش دولد قبلادية أي أقب حين بلانقاديدي أي أقب حين وبلانقاديدي أي أمرين ودكروسيقا يسمايستان حلبانا دان أوكا كتر سان أفر دولد قبلاد أي الحقيقي إن أي وجهي أن مشار الآن يحسدو كلا إن نهاي سان قلنا دي دقالي أي كوهو القلي لهايين دولد قبلاد يداس حصفكو هوراك غيجري جبلا يسيدو كلا قلم دوك هرشبالا يكوفر قلبين سيدا حلبانا دا قاركود أن كسو حيقن يوحاي وجهي ينقوضون دار وحيطا سان ديهي laga soo bilaabay markii talada la wareegay madaxweyne Cabdi Aziz Laftagareen dhinaca koonfur galbeed ma ay helin mushaara halka sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaguna ay walaac ka muujinayaan in tan iyo markii qanaalaha siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirtay doorashadii hore ee qaran ee Soomaaliya ayaguna aynan helin wax mushaarada waxa sidoo kale jiray wasiirro kala duwan kuwaas oo xilligan ayaguna wajahay godonka dhaqaale kuwaas oo ku qasbanaaday qaar kood ina iski yimaadaan magaalada Muqdisho halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin magaalooyinka xarumaha dowlad goboleedyada iyagoo nacfi ka raadiya dhaqdhaqaaqyada hay'adaha samafalka iyo sidoo kale kuwa kale ee dhaqaalaha ururiya ee ka howlgalaya deegaanada maamulka sida kuwa canshuuraha waxaa sidoo kale xusid mudan in hoggaamiyasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo wasiiradooduba ay dhaqaalaha inta badan isku koobeen sida ay noo sheegeen xilbanaanka ka tirsan dowlad goboleedyada arintaas oo muujinaysa heerka musuqmaasuqa uu gaaray waxay sii soo taray gorgortankii ugu adkaa isla markaana hor istaagay hubka dhagaystay heshiiskii la filayay in lagu sameeyo kooxda TPLF ee qayb ka tirsan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii gobolada kala ah Ugoolad iyo sidoo kale rayaha oo ah magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dhulka maxarad ay gacanta u galeen kooxda TPLF isla markaana ay horey ula wareegeen ayaa maxarada waxay sheegtay in heshiiska lala galay TPLF uu yahay mid xadgudub ku noqonaya deegaankooda iyo madaxbanaanida sidaa daraadeedna aanan ogolaan doonin in taaka kamida ciidda maxaradu ay raacdo dhinaca Tigreega waxay sheegeen in labada magaalo ay noqon doonaan kuwa ay dibad taagnaadaan oo ay dib ula wareegaan dagaalyahanada maxarada wasoo xilligan u diyaar garoobaya in ay qaadaan duulan ugu yaray hoggaamiyaha maxarada xaqoodir isla markaana lagu raadinayo dhulka maqan waxa hadii kooxda TPLF iyo dawladda Itoobiya aynan arintaas dib kaga goranin TPLF ayaa waxa heshiisyada ay la gashay dawladda federaalka Itoobiya waxay ku soo dartay in aynan ka bixi doonin deegaano ka tirsan dhulka maxarada iyo qayb ka mid ah dhulka magaalooyinkii horey looga heshiiyay ee dhinaca TPLF xuduudda ay la leedahay Eritrea taasoo ka dhigan in xukuumadda Asmara aanan aqbali doonin in kooxaha Tigreega ee dhanka Itoobiya ay la wareegaan dhulka Tigreega kale ee dalka Eritrea si walba ha ahaatee heshiiskan ayaa dhaliyay buuq balse xoogga Tigreega ayaa sheegay in ay bilaabayaan hubka dhigis ay ku sameynayaan Maleeshiyadooda gudambayntiina xogaga kacdoonka xoreynta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dawladda ayaa waxa ay fashiliyeen weerar gaadma oo la doonayay in lala beegsado saldhig ciidan oo ku yaala qayb ka mid ah bartamaha Soomaaliya wararka laga helay deegaanka ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa waxay ku soo warramayaan in xogaga hubaysan ay weerar ku soo qaadeen deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale in ay aag galgaduud deegaanka ka tirsan ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan wararka la helay ayaa xaqiijinaya sidoo kale in weeraradan ay bilowdeen kadib markii ciidamada dawladdu ay dib kaga soo bixeen aagga Wabxo iyadoo weliba taasina ay gacan siisay in
dhaqdhaqaaqyada ka socday degmada Cadale ay hoos u dhacaan oo ay dagaal beeleedyo iyo dagaal kale ba ay ka bilowdaan goboladaasi waxaana taas la tilmaamay in shabaabka oo ka faa'iideysanaya ay isku diyaariyeen in ay weerar ku qaadaan sadex ciidanka dawladda federaalka ay ku leeyihiin aaga gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanada dhex xuduuda shabeelaha dhexe iyo sidoo kale shabeel ee gobolka Hiiraan oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan isla markaana ay ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dawladduba ay fashilayeen oo ay iska caabiyeen kooxii is aruursanayay gudana daawada intaas waxa ku dhana warkoo kaga imaanaya dhabalka wararka dadka daawada nagu cusub subscribe saar channelka sidoo kale follow gree oo share gree baa channelka wararka ku maasantahay daawashada la socodka wararkeena